kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban qodobada aad ku daawad doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka dhanka Al-Shabaab sidoo kale ee uu jeediyay xubno ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya maxaad ka taqaanaa taariikhda fanaan caan ah oo ku geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska qayb ka mid ah shaqada garoonka Aden Cadde oo istaagtay kadib amar ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya dibaddana waxaad ku daawad doontaan xaaska madaxweynaha Mareykanka oo la sheegay in laga helay cudurka COVID-19 oo dunida kasii dabar go'aya labadaas iyo kuwo kale ayaad kugu hayaa ku soo dhawaada warkii koobnaa oo dhammaystiran aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka maxamed cabdi waare madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle ahna ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee gobolada dagaalka markaas ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku dhawaaqeen waxa uu dhaliilo kala dul dhacay siyaasiyiin badan oo markaasi falcelin ay ka sameynayaan dagaaladaasi uu ku sifeeyey inay tahay mid dhibaato ku ah ciidamada iyo guud ahaan howlgallada socda sidaas awgeed mar waliba loogu baahan yahay in ay markaasi eegaan maslaxadda dagaalka waare ayaa sheegay in la dhaliili karo oo markaasi laga aragti duwanaan karo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud balse aanay habooneyn in la isku dhex daro dhaliishaas iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka hor imaanaya ama ka hor imaan kara howlgallada mas-uuliyiinta maxamed cabdi waare eedeynta u jeediyey waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur jaamac waxaana uu ku eedeeyey in dhibaatooyin uu ka dhex wado ciidanka sidoo kalena uu markaasi lacago u qaybiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda arrimo badan ayuu sidoo kale ka waramay maxamed cabdi waare waxaana ka dhalatay falcelin ay sameeyeen dadweynaha soomaaliyeed dadka qaar ayaa aaminsan in hadalka maxamed cabdi waare uu yahay mid saxa dhibaatana ku ah ciidanka xoogga dalka dadka qaarna waa ay ka soo horjeesteen hadalkaas iyaga oo sheegay in xilligan aan loo baahnayn in maxamed cabdi waare uu hadalkaas soo jeediyo magaalada London ee carriga Ingiriiska waxaa ku geeriyooday axmed naaji sacad oo ahaa fanaan caan ah oo ka tirsanaa hobladii waaberi haddaba maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedkiisa waxaa magaalada London ku geeriyooday allaha u naxariistay axmed naaji sacad oo ka mid ahaa fanaaniinta soomaaliyeed ku wada u caansan axmed naaji ma ahayn oo keliya heesaa ku luuqeeya heesaha ee waxa uu ahaa mulaxamiiste muusikiiste garaaca inta badan noocyada muusigada islamarkaana akhriya farta muusigada iyo mu'allif miraha curiya kuma uusan koobnayn fanka fanaadiriga ee wuxuu kaloo markaasi ka qayb qaatay fanka guud ee soomaalida anigoo yar ayaan bartay axmed naaji wuxuuna fankiisa ka soo bilaabay gobolka banaadir waxaa jiray kooxo markaasi sameyn jirtay heesaha banaadiriga halkaas ayuu fanka ka soo bilaabay ayaa warbaahinta u sheegay cabdiqaadir nuuraani oo ka mid ah hobolada fanka banaadiriga iminkana markaasi qurbaha ku sugan axmed naaji qudhiisa ayaa goor sii horreysay wareys uu siiyey barnaamij markaasi youtube-ka ah oo la yiraahdo ha noolaato wuxuu ku sheegay in markaa ay jacaylka fanka uu ku bilowday xilligii dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka ee swr markaas oo fanaaniin ay ka mid yihiin qaasim hilowle iyo yuusuf waa suufi cali ay ka tumi jireen heeso guubaaba ah tirisooyinkii leegada inta aysan madaxda leegada imaan ayaa markaasi uu ka mid ahaa dhallinyarada dadka sii madadaaliya ayuu sii raaciyey axmed naaji oo taariikhdiisa xilligaas ka hadlayay waxa uu ka mid ahaa axmed naaji sacad fanaaniin aan badnayn oo garaaca nooc kasta oo muusig ah wuxuuna sidoo kale markaasi bartay akhrinta farta muusigada amar ay soo saartay dowladda soomaaliya ayaa waxa uu muran ka dhex dhaliyay shaqadii garoonka Aden Cadde waxaana ay diyaaradaha qaar joojiyeen shaqooyinkii qaarkood ay qaban jireen murur xooggan ayaa ka taagan gudaha garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde ee magaalada Muqdisho sida ay warbaahinta ogaatay qaarkeed murankan oo salka ku haya amar ka soo baxay dowladda ayaa waxaa maalintii afraad uu xiriir ah hakad geliyey alaabta ama alaabihii kaargooga ee markaasi ay qaadi jireen diyaaradaha ka duulan garoonka dowladda ayaa diyaaradaha ku soo rogtay inay bixiyaan lacag canshuur ah oo lagu markaasi dhoofinayo calaakilo taasi oo ay shirkadaha sheegeen inaysan suurtagal ahayn taas oo horseeday in shaqadii kaargooga ee garoonka ay istaagto
وركا يانتا سكوسي دريا إن لغسو بلابو مانتي سبتدي آني قرونك آدن عادة كبحين عرابيه كاركو غاي لوقا جري قودهان قبلة دادالك إي ديبا دابا عنشورتا إي دوردو كسو ركتي شركالها كشاقية عرابها كاركو غاي مركاسي لن هل دولار على كيلة دي سيدا يشيغيان قار كميدا مسودين تشركالها كشاقية قادستا عرابها كاركو غاي تاسو أي مركاسي كبية ديدين شركالها شاقية dowladda ayaa la sheegay in ay halkan markaasi ka aragto in ay ku jirto fursad looga sameyn karo dakhli dheeraad ah ma cadda ilaa ay hadda sida loo qaadi doono lacagahan iyo halka ay ku dambeyn doonaan ama ay ku dambeyn doonto arintan qodobada gudaha ayaa daawateen dibadana waxaan ku hayaa xaaska madaxweynaha dalka Mareykanka ama marwada koobaad ee dalkaas Mareykanka ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19 oo haatan dunida ka sii dabar go'aya warka kasoo baxay aqalka cad ee looga arimiyay Mareykanka ayaa lagu sheegay in marwada koobaad ee dalkaasi laga helay cudurka COVID-19 oo dunida hadda ka sii dabar go'aya ama ka dhamaanaya qoraal kooban oo markaasi kasoo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in markii laga helay marwada koobaad Mareykanka ee Mareykanka xanuunka COVID-19 in Paris lagu sameeyay madaxweyne Biden hase ahaatee aanan isaga hawlin laga hadlin xanuunka sidoo kale wararka kasoo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in si dhow loola socon doono xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyadoo oo markaasi si joogto ah todobaadkan loo baari doono xilli uu madaxweyne Biden uu isku diyaarinayo doorashada dalkaas madaxweyne Biden ayaa xanuunka COVID-19 laga helay bishii July ee sanadkii 2020 hase ahaatee xilligaas wuxuu dareemay oo kaliya calaamado kooban sida lagu sheegay warsaxaafadeed kasoo baxay aqalka cad caabuqa COVID-19 ayaa dhamaadkii 2019 ka dilaacay dalka China kaas oo markii dambe ku faafay caalamka iyadoo hakad geliyay isku imaatinka bulshada sida safarada waxbarashada cibaadada goobaha lagu ciyaaro iyo sidoo kale shaqada haatanse waxa uu eegay mid sii dhamaanaya waxa godka u galay kumanaan kun oo qof sidoo kale dad ayuu xilligaas guryaha ku celiyay oo noloshoodii caadiga ahayd uu istaajiyay warkii koobnaa ee hiraweyn aad ka daawaneysan oo ay intaan ku kulmi doono warkankaas xiga nabadgelyo waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ula kulmaan barakacyo qasab ah iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan qoysaskaasi soo barakacaya mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 6 ilaa 9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan milkiile qaybha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana waxaana idinka cusanayaa in dadkaas aad u turtaan haddaba sharciyaqaan Khalid Maxamed Daahir ayaa noo sharaxay waxa looga baahan yahay qoysaska barakacyaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa dhulka wakiilka ka markaad barakactahay kulli meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku baday meel aad dooratay maaha marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tagayso marka aad tagto ka bacdi in aad la xiriirtaa authority iyo awoodda meeshaas ka shaqeysa haday ahaan lahayd mid maamul iyo haday ahaan lahayd mid dhaqan labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu salaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto dadka soo dhaweeyay dadka ayagana waxaa laga rabaa maalinta ay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku sii ula dhaqmaan hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelay baahi ay imaato loo baahdo waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad oo la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen aan dib loogu celinin dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 bilood aa loo qabtaa oo la yiraahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raasataa deegaan kaleeto marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan waa in 3 bilood loo qabtaa hadday duruufo iyo waxyaabo caqli gal ah ay u dib dhacaana ayada nafteedu in la tixgeliyo 3 bilood kugu dhamaata aan la dhihin wallahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon maale maxaa yeelay qofkii waa qof meeshii laga bartay laga yaqaano laga yaabo inay dad kale kusoo hirinayaan laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contracti iyo heshiisi iyo shaqo kula jiro laga yaabo in deeqay waxay u socdaan oo meesha joogisteed uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhamaan karin waxaana ku daray haddii 3 intay u dhamaato xitaa uu u sii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro
سو قدبنت فرينتن وحايدي سورة قليها يد NRC IOM وطاقيرك ليس FCDO مهد سنيدين.